السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين باخيار تغيمها يقدر انتم مضنمي الولبود دافع عالم كاكتشوكتان دوضي لسرق مغلونا كسنا وعن وعلى سوقها روغتك نظهن وكلا ودي دين سومرين لنور وحي ديقان كاح دالك يدلك ديبادي سان دين كاح إني وزيطو سيدين كاي من يستوعنا حرونت ديقان كسومالي دا مقالة دا ديق ديقا وركي قواحد لسع سنياني وفارع عبدو قضبنا وركا ديقان كاح دالك يدلك ديبادي سان دين كاح إنو وقدور كرون وحا كميدا وعاسيهر سراع حرونت ديقان كسومالي دا مقالة دا ديق ديقا اللو وحسي عسكا تضباط كاذيك الشعب كاو يسود ياريي حفيز كاذيك الشعب كيو كبعينتا مامولكا دولادا ديغان كا سوماليدا وزير قاري ماها ديبادة جمهورية دا مرادقة فدرال كيتو بيا حفيز كي سكو قابل مسؤول كو قابل سندنك قناحسيقا رئيس الوزراء بريتين عزبيقة دا مرادقة ودن كمريكن كنو وحا ومشرحة مدحتين مدى دالكا سوو على مساري هيلاري كليتن فضبطن يو كوكلو باباسن ييدين كدا وندون تان حليت بنتين نوريد markala daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada war wixii deegaanka dalka iyo dalka dibadiisa idin ka haynay oo faafasan waxa si heer sare ah xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada digdiga loogu xusay xuska toddobaadka adeega shacabka oo soo diyaariyay xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida maxamed abdirahmaan gaata ayaa baabintii warkaasi noo yeegaya loo adeega shacabka waa sharaf in loogu adeego iyadoo la dagaalamay saboolnimadana waa sharaf labaad waa halku dhiga xuska toddobaadka adeega shacabka ee markaas ka qabsomay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga hadaba si natiijo wax ku ool ah looga keeno hawlaha adeeg bixinta ee la gaarsiinayo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa waajib ka saaran yahay qof kasta oo shaqala ah sidii waga soo bixi lahaa xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday hadaba iyadoo laga duulay hirgelinta maamulka suuban ee kor u qaadida dhanka adeeg bixinta ee markaas la siinayo bulshada ku dhaqan deegaanka ayaa waxa sal helida cudud ciidan hormarineed oo markasta u taagan ka jawaabida baahida iyo waadeegida bulshada si hufan hadaba waxa xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ka qabsomay munaasabad lagu maamuusay xuska toddobaadka adeega shacabka oo sanad walba la xuso iyadoo xuskan ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dawladda deegaanka Soomaalida Marwo Sucaad Axmed Faarax kusimaha wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdullaahi Cabdi Axmed mas'uuliyiin ka socota xafiisada heer deegaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala xafiisada heer deegaan iyo waliba kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka waxa ayna ugu horeyntii ku dhaafureen kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka xuska toddobaadka adeega shacabka ee ka turjumaya horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka tis qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana ugu horeyntii ka hadashay munaasabadan xuska toddobaadka adeega shacabka madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida Marwo Sucaad Axmed Faarax oo ugu horeyntii salaan u dirtay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ka soo qaybgalay xuskan toddobaadka adeega shacabka tan warbixisay munaasabadan ahmiyadda ay leedahay iyadoo marwadu ay xustay in munaasabadan ay ku soo beegantay xilli horumarka deegaanka uu yahay mid ku socda xawli isla markaana la soo gunaanaday haraagii ururka argagixisada ee UBO mudanayaal iyo marwooyin waxaan wada ogsoonahay deegaankeenu inuu ku tallaabsaday horumar dhinac walba ah oo taaba galay kaasoo ay sababeen nidaamka dawliga ah oo ay ugu horeyso dhaqangelinta iyo ku shaqeynta nidaamka maamulka suuban iyo aaladaha dib u habaynta sida nidaamka dib u hindisida geedi socodka shaqo iyo nidaamka ciidanka horumarineed xadiga muwaadiniinta kuwaasoo sii kordhiyay xawaarihii iyo tayadii nidaamka adeeg bixinta shacabka mudanayaal iyo marwooyin waxaa xusid mudan in aan hadda taaganahay waqti aan ka gudubnay dhibaatooyinkii dalkeenna iyo deegaankeenna haystay aan kuna tallaabsanay sidii loo horumarin lahaa waddankeenna aan uguna jeedsan lahayn horumarka Marwo Sucaad Axmed Faarax waa madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamtay si loo xaqiijiyo howlaha horumarka nabadgelyada ee maamulka suuban isla markaana horey loogu socdo ay lagama maarmaan tahay xoojinta guulahaasi la soo hooyay si loo sii xoojiyo horumarkan oo uu u waaro oo meesha aan taaganahay inaan ka socono mooyaane aanan dib ugu soo noqonin waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo taabigelinta guulaha nabadgelyada horumarka iyo maamulka suuban
sida xawliga ah marba marka ka dambaysa u sii kordhaya ee uuna hantay deegaankeena sanadihii hadda ugu dambeysay ee la soo dhaafay iyo waliba kamira dhalinta yoolasha qorshaha shanta sano ee kobaca dhaqaalo geestiisa waxa isaguna ka hadlay xuskani toddobaadka adeega shacabka kusimaha wasiirka xafiiska adeega shacabka ee kobcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Cabdi Axmed oo halkaas ka xusay in munaasabadan ay tahay mid ahamiyad weyn u leh guud ahaan shaqaalaha ku dhaqan deegaanka sidoo kale shaqaalaha looga baahan yahay markasta inay ka shaqeeyaan si dardargelinta howlaha adeeg bixinta ay markaas u hayaan bulshada gabagabadii munaasabadan waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah shaqaalihii ka soo qayb galay xuskani toddobaadka adeega shacabka maanta oo la xusahayo حسك تدواتك أذيك بحيث شعبك رنتي ومال القيمة له ومال رنتي لحسك المتقنة حسوس قوني أقوله رنتي متقنة وأنا أهرين توصالة ونقوم كرتا وحقبتك جودهن دجان كينا إن رهان سامو دكسونا هي قرشياش أو مرينات استراتيجية ده يدمان هؤلاء الدولة دوتورن واحد كحرين معناها فلنت هذا واحد كحرين هاي عدود شغال أو كرتلا إن الله له hadaba xuskani toddobaadka adeega shacabka ayaa waxa uu yahay mid sanadle ah iyadoo heer caalamna la xusayo markii 15aad sidoo kale xuskani la xusayo heer qaran iyo heer deegaan markii 9aad qurbajo ka soo jeeda gobolka Jarar ayaa booqasho ku tagay mashruuca horumarineed ee xukuumadu ka wado gobolkaasi Jarar wariye Farax Bade ayaa wabaynta warkani noo yeeyay kadib markii la soo gabagabeeyay shirweynihii qurbajoogta dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya toddobaadka ugu socday magaalada Jijiga ayaa waxa qurbajoogtu bilaabeen inay indhahooda ku soo arkaan horumarka ka socda guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxaana qurbajoogtu bilaabeen inay socdaan la u galaan dhammaan goobaha ay ka socdaan mashruucyada horumarineed iyo sidoo kale horumarka ka hana qaaday sanadihii ugu dambeeyay deegaanka waxaana magaalada Jijiga ka ambabaxay wafdi ka kooban qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya kuwaas oo ujeedadoodu ahayd inay soo booqdaan mashruucyada horumarineed ee laga fuliyay sanadihii ugu dambeeyay gobolka Jarar waxaana waftigan ugu horeeyay si dirro loogu soo dhaweeyay qabaliyaasha Cabale iyo Higleley iyo soo kale magaalada Dhagaxbuur ay ku soo dhaweeyeen masuuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo masuuliyiinta maamulka Dhagaxbuur iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur intaas kadib ayaa waxa qurbajoogtu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyay deegaanka oo ka muuqda horumar ballaaran siyaasada awgeedna ay qaybtooda ka qaadanayaan waana farxad aan soo koobi karin runtii socdaalkan wuxuu yahay qurbajoogtana inay soo arkaan horumarka ka hana qaaday dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maadaama ay muddo ka maqnaayeen mashruucaha socda dadku sida ay systemka iyo nidaamka hadda jira sida ula qabsadeen inay soo arkaan oo iyaguna kabacdi ay qaybtooda iyo kaalintii ka qurbajoog ahaan ay ku lahaayeen ay ka qayb qaataan farxadda maanta iga muuqata waa Ilaahay mahadi waxaan leeyahay baga nabad u nimid Jarar Janno waxaan aad u hambalyeynayaa dadweynahayga sharafta leh ee gobolka Jarareed ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyay maasha Allah wadankayagu waa wadan aad u qurux badan waan jecelnahay dadkayaga dalkayaga waan jecelnahay waxaan u nimid inaan dalkayaga iyo dadkayaga la qaadano waqti horumarka ka jira waxay u baahan yihiin wax qabad badan in anaguna hadii Ilaahay idmo wixii nooga muuqdo markaas aan dib ugu soo celino run ahaantii wadanka isbeddel weyn baa ka dhacay isbeddel aad iyo aad u weyn oo nabadgelyada ugu horeeyso quruxda iyo farxad badanna ay la socoto marka hadaan nahay qurbajoogtii waxa anaga nalooga fadhiya dalkayagii inaan wax u qabano inaan dhisno farxad bay maanta ii tahay ma soo koobi karo farxadayda maanta inaan Dhagaxbuur dhex taaganahay waa markii koowaad oo imaado aad iyo aad ayaan waxaan u jecelahay inaan horumarka iyo wax kasta aan kala qayb qaadano waxaanu nahay dadka qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee idin maqan aad ayaanu inaanu aragno oo wixii aanu idinku aragna aan wixii idinku qabanay ayaanu diyaar u nahay aad baan ugu faraxsanahay waxaanu nannahay dadka idin maqnaa haddana idin yimid in nabadgelyadeena idin la qaybsanayo wanaaga aad samaysateen idin la qaybsanaya dalkayagana waxaanu ka qabanayna mashruucyo idinka anaga noo qarsoon oo insha Allah idin wadno ugu horeysay albaabka ka soo galay runtii waa lilmeeyay waan ku faraxsanahay inaan maanta aan dhexmaro oo soo arko oo maad aragtay dadkayga aan arko aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay kuwii guuleysta ee hore u mara ee dalkooga iyo dadkoogaba maaragtay wax u qabta Ilaahay ha ka dhigo waftigan qurbajoogta ayaa soo dhaweyn kadib magaalada Dhagaxbuur waxay soo indhaydheen mashruuca biyo xireenka ee degmada Dhagaxbuur ee laga fulinayo qabalaha Hoodaale iyo sidoo kale mashruuca biyo xireenka weyn ee Goomaar ee degmada Burqad oo ay shaqadu hadda ku socoto fulinayso xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaana sharaxaad dheer uga bixiyay ujeedada ka dambeysa mashruucan injineerka fulinaya dhismaha mashruucan oo faahfaahiyay qurbajoogta in mashruucan uu yahay mid bulshada ahmid weyn u leh Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Dhamaqo Mokonnon ayaa ku baaqay inay wadamada Afrika looga fadhiyo xakamaynta cudurrada dilaaga ah ee uu ka mid yahay cudurka kansarku Cabdullaahi Axmed ayaa wabaynta warkaasi noo eegaya
سلام الله أكسون هاي بوحة مقالة عرصة بي حارون تدلكن يوتوبيا إن مدهبة كسعودي كلان وين هي تمنا دي فورم كلا دقالن كعودركا كانسركا ودما دي كوبه وبي كوميسا وحانا كلان كاسين لغو سوى بندقي لباتو ينكي كلا دوانا عودركا كانسركو وقيستي آدمها غارحان بلشدة كدقان ودما دي أفريكي كوبه وبي كوميسا إيو وليبا قابكي لولة تعالي حالستا عودركاسي هذا مناسبة دي حريتان كي كلان كاسي وكهد لي رزل وزاري كوحيغين كجمهورية ديمقراطية فترال كي توبيا مدن الدمق ومكنن ايا وحاو شيغين ودمد افريكا لوغا فرديو حكمين تا عدور هذا الدلاغا حقارهان عدور كانسركا We Africans should strongly continue fighting our common problems like cancer ودمدين افريكا وحالوغا فرديا انان سيقو تردير اولادغا لانو عدور هذا الدلاغا حقارهان عدور كانسركا وحانا لغا مارمانا إن إنسي ودا جرا ولد دقالنو دبرغوين تحاليستا عدر كاسي كانسركا سيدو كلا وحالي نوغا فرديا حالو هليد دا حالي دينا يوالي با تنجيل كسو كوريا إنغو أديك سنين سياسة دينا دقاليهين يوالي با حرف دينا سعينو أكسبانو أفريكا نديف كا عدر كاسي كانسركا إنغو أمرين ودي قوين ككلا حكمين تايا داوين تحاليستا عدر كاسي كانسركا حوشن ما داما أينا حين متفدود وحا مهيما إنين وحد فلين تيدا سيبلون وزير كلمه دبد جمهوريه دموراديكا فدرالك ايتوبيا يا حفيسكيسا كو قابلي مزولكا او قابلسن دنكا غناسي ريزل وزراها بريتن ادن احمد علي هيا بافينتوركا نويغيا wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo qaabilsan ganacsiga kulanka laba geesoodka ayaa wuxuu ku qotomay iskaashiga maalgelinta labada dal ay leeyihiin iyo si xoojinta iskaashiyada saaxiibtinimada qodada dheer ee labada dal ay leeyihiin warku wuxuu intaas ku daraya in ay ku heshiiyeen in labada dal iska kaashadaan si xoojinta dhinacyada ganacsiga maalgelinta iyo balbalaalinta mashruucaha horumarka ay wadaagaan labada dal ergeyga raisul wasaaraha oo qaabilsan dhinaca ganacsiga ayaa wasiirka arrimaha dibadda u cadeeyay in ay labada dal wadaagaan iskaashi taariikh facweyn leh oo ku abtirsada guyaal badan taas oo ay cadeeyeen in ay si xoojinayaan iskaashiga dhinacyada ganacsiga maalgelinta iyo hirgelinta mashruucaha horumarinta dhinaca kalena ay dawladda Ingiriiska ku go'an tahay sidii taageero uga geysan lahayd qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha wareegisa labada ee dalkan Itoobiya dejistay sidii mitaaba gal ah looga dhigi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dr. Tedros Adhanom ayaa isna dhilay ciise ergeygan u sheegay in Itoobiya soo dhaweeyneyso una riyaaqday dadaalada dhinaca horumarka marka laga soo tago dawladda Ingiriiska dhinacyada ay ka geysatay nabad ilaalinta wadamada bariga Afrika soo dhaweeyneyaan maalgashiyada dhinaca warshadaha waaweyn ee dawooyinka soo saara oo ay ka furanayaan dalkan Itoobiya maal qabeenada Ingiriiska warka dalka dibadiisa xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa waxa ay madaxtinimada dalkaasi u tirtanto ay u sharaxeen Hillary Clinton Jamal Ahmed ayaa faafinta warkaasi noogaya sida la wada ogsoon yahay ee xisbiga dimuqraadiga ayaa si rasmi ah u magacaabay in xogaynta hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton ay noqotay musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi u matali doona doorashada madaxtinimo ee sanadka ka dhici doonta Mareykanka iyadoo la muujiyay midnimo xoogan xisbiga dhexdiisa ah ayaa fiidkii talaadada waxa xildhibaanka Vermont Sanders oo Hillary kula tartamay doorashada xisbiga dhexdiisa ahayd waxa uu ka sheegay shirka inuu jeclaan lahaa in nidaamka la marayo marka la magacaabo abayo musharaxa la joojiyo oo si toos ah Hillary loo magacaabo waxay ahayd taageero la mid ah tii ay Clinton sameysay 8 sano ka hor markii ay makarafoonka ku soo dhawaatay si ay u aydo taageerana uga muujiso Barack Obama tartankii isreebreebka kaga soo adkaaday xisbiga dhexdiisa sayigada Bill Clinton ayaa sidoo kale madasha ka hadlay isagoo sheegay sababaha ay tahay in Hillary bisha November ee soo socota loogu codeeyo in ay noqoto madaxweynaha Mareykanka Clinton ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee musharaxan u noqota mid ka mid ah xisbiyada waaweyn ee taariikhda Mareykanka. Dawladeeshada qiimaha iyo qadarinta mudan intaas waxaan noogu dhawaar wixii deegaanka dalka iyo dalka dibadiisa aan idin ka haynay oo si toos ah idin ka imanayso anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega Alfar Cabdiyeed la socodsiinaya ee saxaafadda kala qayb qaatinta dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed. Anagu isku duwan waxaan idin ku dhaafayna. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.